ka mid ah beelaha deegaanka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen fargelin ay sheegeen in uu ku hayo dhul ay leeyihiin taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland General Maxamed Xuroon. Beeshani ayaa waxay sheegeen in mulkiyadda dhulkoogu ay leeyihiin isla mar ahaantaasina ay sharci ahaan u haystaan kadib markii maamulka heer gobol, heer degmo iyo maxkamadda rabcaanka ee gobolka Awdal ay dhulkaasi beeshaasi u ansixiyeen iyadoona ay beeshani isku hayaan dhulkani isla beel degta gobolkani Awdal. Xuqaasha iyo waxgaradka beeshani oo maanta shir jiraayad ku qabtay gudaha beerta ay leeyihiin mulkiyadooda ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen inuu ilgaara ku soo eego waa kuwan dadka iyagu dhulkani leh oo amuurtaasi ka warramaya. Janaanka ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Jeneraal Maxamed Xuroon waxaan aada ula yaabanahay oo la tacajabsanahay. Saacadda waxaanu taagannahay beer oday adeerkay leeyahay Shukriye aw Maxamed Qaayib oo xaq iyo xuquuq uu lahaa. Beertani ma aha beer shalay la bixiyey, ma aha beer darhal jirtay, waa beeraha Buurama ugu daaweyn bay ahayd. Maxamed Xuroon jeneraalka waxaan leeyahay, Maxamedow, waad garanaysaa maalintii aad Buurama timid, shaqada halkii aad ka bilowdayna waad garanaysaa, waad xeerin weyday abtinimo, waad xeerin weyday institution-ka iyo shuruucda dalka u yaala meel baad kaga dhacday. Nasiib darro, Jalanaare, marka horeed military-ga ahayna xaggii aad qaabilsanayd waad garanaysaa, oo curriculum-kaaga ama background-kaaga ummadda reer Soomaaliland intii aan aqoon ayaan maanta kuu sheegayaa. Waxaan la kalifay Jalanaare adigoo derejada ayaa awooddaa leh dad masaakiina oo aqoona oo ka dhashay beesha Ciise. Buurama Ciisuhu qariib kuma aha, dalsala yimid ma aha, deegaanka Buurame Ciisuhu halkay ka degan yihiin iyo beeraha ay ku leeyihiin kow iyo laba iyo saddex iyo afar midnaba ku odhan maayo. Waxaanse aad uga xumahay maanta inaad order soo bixisay anoo dhagahayga ku maqlaya oo caaqilkuna ii garab joogo anagoo beertaasi xabad tacshiirada nalagu ridayay processkii dowladeed soo marlay maxkamadda gobolka Awdal aragtay, maxkamadda qaranka guud ay fulisay oo ay aragtay, oo barasaabka gobolka Awdal ee mas-uulka ka ah extraordinary commission-ku uu cagiisa ku yimid, uu taliyaha qaybti cagiisa ku yimid, oo sharci gaar iyo mid islaam oo dhanna beertiina la xukumay ayaa nasiib darro maanta waxaa nagu dhacay 15 xabadood oo rasaasa. Waxaanse aad uga xumahay inaad ixtiraami wada darajadaad sidato iyo inay kaa tahay garasho la'aan inaad taliyaha qaybta buliiska aad soo order garayso oo tiraahdo ninka meesha leh ya anaa wax ku leh yaa yaan la fulin oo ciidanka buliisku yaanay tegin. Nasiib darro, oodharkaygu uu socon waayey, xaqa Ilaahay baa waddankan ka shaqeeya, sharciga ayaa sareeya. Waxaan leeyahay Maxamedow, ka xisho Jeneraale waxyaalaha qaar, ka xisho birimageedeeda dhowr. Haddaad mooddaa Ciisuhu Buurame inay qariib ku yihiin, wallaahi billaahi talaahi kumay anaa ku dhashay, kanaa ku dhashay caaqilka, keli garab joogaa ku dhashay, citizen baan ku nahay, adaa aad baarasayd ku halka. Waxaan dadweynaha la socodsiinayaa beertan aa usheedii inay dhammaatay, sharciga inna loo xakumay, in maanta sayskiya lagu riday, in ummadda Buurama degani mostly to take 300 oo qoys oo hareeraha beerta ka yaalla ay marag Ilaahay ku fureen. Maxkamad waan ka soo dhammaanay, sharci waan ka soo dhammaanay. Maxamed Xuroonow, ha ceeboobin. Halkiiba maantana in rasaas dhoolla loo adeegsado oo xoogla lagu muquuniyo loogu talagalay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa naga bixiyey gobolka Awdal. Mas-uulka ugu sarreeya bare saabka iyo taliyaha qaybta iyo taliyayaasha saldhiggu roolkoogii bay ka ciyaareen. Amniga deegaanka ka mas-uula oo umadda u dhexeeya hadday soo qabteen la deyna xurun baan sii daaya. Annaga waxaa lana leeyahay deyna xurun wuxuu leeyahay hadalka lama hoos dhiga dadka
jeneraal xulub wuxuu leeyahay beerta ilmo badaale maxkamad baa igu tiri buu leeyahay taasi waxa weey maxkamadda guud iyo ta gobolkuna wixii ay tiri gobolka og maxkamadaha og maxamed xulub waxa leenahay idan waa ceeb ummadda xilka u sidaa kheeruma sidid annagu haddaanu ciisannahay maxamed xunuunow dembi baad naga gashay sifo sharciya dem looga gashay waxaanaan ma garanaysaa kaa geyin baad iyaad haddii beedankeedii la samaysay inankii rasaasta la riday baad tidhi amar ku bixisay inaad sii deyso madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi waanu kala hadalay wiigii dhowtu booran arrinta beerta waanu kala hadalay iminkana waan ku celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi maamulkaaga ayaa reernimo loogu adeegsanaya maamulkaaga ayaa reernimo loogu soo shaarkii dowladda ayaa reerkii ciise boorama degana maanta lagu dhacayaa lagu rasaasaynayaa lagu tooganayaa taana waxaan leenahay calankaanu hoos joognaa madaxweyne waxaan leenahay calanka ayaanu hoos joognaa sharciga kama weynin beel baan nahay ma dulmi karo dhaqan baan leenahay xeer soo jireenaan leenahay soomaali reerkii maanta xeerkoogu taagay baanna haddii gara lagu leeyahy halkaasaan u fadhinaa gardarrada ma qaadi karayno haddaanu reerkii ciisannahay ma qaadi karayno si kastaba ha ahaatee waxaan isku daynay inaannu la hadalno jeneraal maxamed xudhuun taliyaha ciidanka asluubta soomaalilan oo isagu laga cabanayo si aan bal wax uga weydiinno cabashadaasi hase yeeshee waa ay noo suurtageli weyde waa nuuxkeediya telefishinka caalamiga star Borama.